magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay munaasabad taageero lagu muujinayo musharaxa madaxweynaha maamulka gobolada dhexgalgaduud iyo mudug ambassador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari munaasabad kooban ayaa ka dhacday Easter restaurant ee ku taala galbeedka magaalada Toronto munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen dad magaca kula xagga isboortiga iyo bulshada kalaba waxaa aad looga faallooda taariikhda bulshada ku leeyahay ambassador Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Dinaari oo lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi mudan in loo doorto jagada madaxweynaha maamulka gobolada dhexe galgaduud iyo mudug Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari asagoo ah shakhsi degan isla markaana in muddo ku soo dhex jiray siyaasadaha kala duwan ee dalka Soomaaliya waxaana tilmaam laga bixiyay waxa uu shakhsiyan u qaban doono bulshada gobolladaasi ku dhaqan hadii loo doorto Cabdiraxmaan Dinaari maamulka gobolada dhexe dad aad u fara badan meesha ka hadla ayaa sheegay waxa ay ka yaqaaneen Cabdiraxmaan Dinaari waxaana hadalladoodu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Dinaari wuxuu soo ahaan jiray afhayeenka madaxweynaha wuxuu soo ahaa wasiir wuxuu soo noqday safiir oo ka ahaa South Sudan waxqabadkiisina kulli ummadda Soomaaliyeedna waa ka wada warqabtaa wixii ka dhacay South Sudan iyo Soomaalidii oo ka daad gureeyay waddankaas marka waxaan ummadda Soomaaliyeedan ka wada codsanaynaa in ay soo garab istaagaan Cabdiraxmaan Dinaari oo aan aaminsanahay inuu wax u qaban karo gobollada uu hadda iska soo sharaxay uuna isu keeni karo ummadda Soomaaliyeed oo gobollahaas degan inaan ku taageerno Cabdiraxmaan Nuur Gacaney mise Cabdiraxmaan Nuur Dinaari sida u taqaanaan doktorka asagoo dadaal iyo karti iyo hufnaan la yimid asagoo rabo in ummadda Soomaaliyeed uu u sameeyo wax la yiraahdo sinaan iyo cadaalad marka waxaana asagana ugu duceynaa Ilaahay mahadda iskale Ilaahay inuu garab galo in dadkana ay fahmaan waxa uu u tartamayo iyo micnaha u socdo wuxuu raadinayaa in Soomaaliya sinaan ay gaarto oo meel kastana ay noqoto dad Soomaaliyo isdhexdhaafo oo ismaro oo isu calool furnaado ma heli karno waqtiyadeenii jaaniskiina soo maray inaan helno ma helayno sidoo kale munaasabadaas oo lagu qabtay magaalada Toronto ayuu qadka taleefoonka ugu qayb galay ambassador Cabdiraxmaan Dinaari oo asay ku sugan magaalada dhowsa mareeb oo ka socda shirkad dib u heshiisinta beelaha degan gobolka waxaana asna hadalladiisi ka mid ahaa Putin waxa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo isugu jira gobolkii dhaqanka fudud ahaa oo isku gaasiyo salaadiin nabadoono waxgarad kale iyo haween inta way kasoo qayb galeen dhaweena waxaad arki doontaa dhaqdhaqaaqa ka socdo magaalada dhowsa mareeb oo runtii rajo wanaagsan leh waxaan kaloo idinku dhiirinaa inay qiimo lahayd shirkaas in la furo markii ay isu yimaadeen odayaal iyo salaadiinta kala duwan ee dhaqanka ama duwafka waxay markiiba go'aansadeen inay dhexgalaan oo ay xabad joojin dhexdhigaan meelaha walaalaha ah mahad carab oo calay telefishinka universal magaalada Toronto ee dalka Canada